Somaliland ee 18 May ayaa gabi ahaanba ciidamada qaranka Jamhuuriyada Soomaaliland haday yihiin ciidamada booliska ciidamada qaranka ciidamada asluubta ciidamada badaha dhamaantood waxay u diyaar garoobayaan xuska maalinta 18 May oo ku ah maalin weyn qaranka Jamhuuriyada Soomaaliland qof kasta oo muwaadin oo reer Soomaaliland waxa lagu codsanayaa isaguna inuu u diyaar garoobo xuska Come on!
Oh!
ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliya.